maanta ayaa si weyn magaalada muqdisho loogu soo dhaweeyay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ku meelgaarka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dowladda soo socota sanadda 2016ka subaxnimadii hore ee saaka ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho dad badan oo taageero waa farmaajo ayaa lagu arkay afaafka hore ee gegida diyaaradaha ee muqdisho waxayna ay wateen boor ay ku xardhan yihiin sawirada farmaajo iyagoona ku qeylinaya cod dheer farmaajo waa danta dadka iyo dalka intaas kadib ayaa loo soo gelbiyay hoygo ka degi lahaa muqdisho isagoona ugu mahadceliyay dadweynihiyaad ku badnaa ee ku soo dhaweeyay magaalada muqdisho farmaajo ayaa yiri waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya sanadda 2016ka dadka soo dhaweynteeda abaabulay ee kumaankulka soomaaliyeed ee ka soo qayb galay soo dhaweynteeda iyo ciidamada qalabka sida oo runtii door fiican ka ciyaaray sidii nabadgelyadu isugu lahaayeen iyadoo aysan waxba ka dhicin incidenti ah aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay soo dhaweynteeda murashax u taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed tartanka dhici doona maalmaha soo socda hadduu eebba yidhaahdo ee barnaamijkayga siyaasadeed iyo waxqabad iyo wixii la mid ah gadaal yaan ka shaacin doonaa hadduu eebba yidhaahdo ugu dambeyntii farmaajo ayaa ku dheeraaday abaaraha ka jira gobollada dalka soomaaliya wuxuuna baaq ku jeediyey ganacsatada iyo beesha caalamka in dadkaasi gargaar la gaarsiiyo dad iyo xoolo badanna ay ku baaba'een waxaan rabaa inaan ganacsatada soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamka aan ugu baaqo inay gacan ka geystaan sida dadkaa soomaaliyeed oo tabaalaysan wax loola gaari lahaa ilaa inu waxaan ka baryaynaa inuu dhibkaas iyo culayskaas ka dulqaado maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa lagu xasuustaa 6 bilood ee ra'iisul wasaaraha uu ka soo noqday dowladdii ku meelgaarkeeda ee soomaaliya isagoona dadka shacabka soomaaliyeed kasbaday inay hadda u qeeliyaan inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya cabdikariim maxamuud shidane star tv magaalada muqdisho